daawadayaal markale waxaa soo laabanaya horyaalka Premier League waa toddobaadkii 16aad ee Premier League waxaana jira kulamo waaweyn kuwaas oo ka mid yahay kulanka u dhaxeeya kooxaha Aston Villa iyo Arsenal ee lagu ciyaarayo garoonka Villa Park ee ku ciyaarta kooxda Aston Villa dhanka kale waxaa jira kulan ka dhacaya Old Trafford oo u dhaxeeya kooxda Manchester United iyo Bournemouth kaasoo Manchester United ay garoonkeeda ku soo dhaweyn doonto kooxda Bournemouth dhanka kale kulanka ugu horeeya waa kulanka dhexmaraya kooxaha Liverpool iyo Crystal Palace daawada ku soo dhawow warbixin aan ku diyaarinay kulamada horyaalka Premier League kooxda Liverpool ayaa martu noqonaysa kooxda Crystal Palace kulan ka tirsan toddobaadka 16aad ee horyaalka Premier League Liverpool ayaa doonaysa inay sii wadato guulaha xiriirka si ay u sii baxsato hoggaamiyasha horyaalka ee Premier League ee Arsenal Crystal Palace ayaa wax guula gaarin 12kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League oo ay la ciyaartay Liverpool waxaana laga badiyay 10 kamida tan iyo markii labiyo hal ay kaga badiyeen Anfield bishii Abriil 2017kii guushii ugu dambeysay ku gaareen gurigooda heerka sare kulan ka tirsan waxa ay ahayd November 2014kii labadii kulan ee xil ciyaareedkii hore ayaa ku dhamaaday barbaro hal iyo hal iyo eber kuwii ka kala dhacay garoonka Zelens Park ay ku ciyaarto kooxda Crystal Palace kooxda Manchester United ayaa marti gelinaysa kooxda Bournemouth kulan ka tirsan Premier League oo ka dhici doona Old Trafford Manchester United ayaa doonaysa inay sii wadato guulaha xiriirka horyaalka Premier League Bournemouth ayaa laga badiyay 19kii kulan ee martida oo ahayd Manchester United tartamada oo dhan keliya waxay ka fogaatay guuldarro ciyaar hal iyo hal ay barbara ay kula gashay 2017kii laba guulo Bournemouth oo Premier League kulan ay labadooduba ku yimi gurigooda taasoo labiyo hal ay ku garaacday kooxda Bournemouth 2015kii ciyaartaas oo horeysay horyaalka kooxaha horyaalka Premier League balse 2019kii hal iyo eber ayay ku garaaceen mar kale Manchester United ayaa heshay 18 dhibcood iyo bilowgii bishii October waxaana dhibcahaas oo kaliya ka sarreeya kooxaha Arsenal oo 19 dhibcood heshay 8kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League Manchester United badanse waxay ku badisay hal iyo eber taasoo ka dhigaysa in weeraryahanadoodu aanay ahayn qaar wali halis badan kulanka ugu dambeeya caawa waa kulanka ka dhacaya Villa Park ee u dhexeeya Aston Villa vs Arsenal kooxda Arsenal ayaa martu noqon doonta kooxda wacdaraha ku jirta ee Aston Villa kulan ka dhici doona Villa Park Gunners ayaa doonaysa inay sii wadato guulaha isla markaana ay garaacdo Villa si ay u sii dheereysato hoggaanka horyaalka dhinaca kale Aston Villa ayaa wax ka guula ka gaarin kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay joojiso hoggaamiyasha horyaalka ee Arsenal Arsenal ayaa balse 4 kulan oo isku xigtay horyaalka kadib markii Mikel Arteta laga bediyey mid kastoo ka mid a 3 kulan ee ugu horreeyay uu ka hor yimaado Aston Villa 2 guulo oo Villa ay 12kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ay la ciyaartay Arsenal waxay labaduba ku kala baxeen hal iyo eber taasoo ay ku badisay kooxda Arsenal Gunners ayaa badisay 6 kulan oo xidhiidh oo tartanada iyagoo dhaliyay 19 gool tan iyo guuldaradii Premier League ee xilli ciyaareedkan kasoo gaadhay kooxda Newcastle United 4 November dhibcaha Arsenal ay leedahay waa 6 iyo 3 dhibcood ayaa kooxda ugu sarreysa kadib 15 kulan ee ciyaartay Premier League iyadoo ka dambeysa xilli ciyaareedkii hore 4 iyo 7 dhibcaha Arsenal oo leh 6 iyo 3 dhibcood ayaa ah kooxda 3aad ugu sarreysa kadib 15kii kulan ee Premier League la ciyaaray iyadoo ka dambeysa xilli ciyaareedkii hore oo 4 dhibcood ay heshay iyo xilli ciyaareedkii 2007-2008 oo ay heshay 7 iyo 3 dhibcood kulamadani daawade markay soo dhammaadaan kala soco falanqayntooda MMTV Khaldindo MMTV macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan waxaa kale oo prepaidkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah